iyadoo ay abaartu meelo badan oo dalka ka jirto waxaa iska soo daba dhacaya weli diiqa lacageed oo lasoo gaarsiinaya guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha somaliland. Waxaa saaka xarunta bariga waxbarashada ee gobolka murudija diiq lacageed oo kala duwan ku wareejiyey guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha 11 dugsi hoose dhexe oo ku yaala bariga gobolka murudija, islamarkaasina dhinacooda ku deeqay diiqa lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan sidii loo gaarsiin lahaa dadka abaaraysan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xisaabiyaha waxbarashada gobolka Maroodije Maxamed Cabdi Sultaan, waxaanu soo bandhigay deeqdan lacagta qadarkay ka kooban tahay dugsiyada kala duwana deeqdani ku deeqay iyo welibana magacyadooda. Dugsiga Naase Hablood wuxuu saaka wareejinayaa $600 oo kaasha iyo $5,200,000 oo kun oo shilin Soomaaliya. Dugsiga Sheekh Cali Cismaan $470 oo hore loo shubay iyo $4,600,000 oo kun oo kaasha saaka la wareejinayo. Dugsiga Aadan Dhamac $800,600 oo $400,200 horaa loo shubay $400,400 imika la wareejinaya. Dugsiga Gariyare $1,408,000 oo shilin Soomaaliya la wareejinaya. Sheekh Yuusuf $2,800,000. Laanta Hawada $12,000,000 horena waxay u wareejiyeen u shubeen $800. Macalin Daawud dugsiga ala $4,000,000 oo shilin imika wareejinayaan $509 horay u shubeen. Dugsiga Qudhacdheer $6,000,000 oo shilin imika kaash ku wareejinayaan $900 horay u shubeen. Dugsiga la yidhaahdo Maxamed Mooge $8,000,000 oo shilin ayaa la wareejinaya. Cali Jaamac $2,000,000 horena $1,500,000 oo kun ayay u shubeen. Tirada saaka la wareejinaya lacagtu waa $54,600,000 oo kun. Lacagta hore loo wareejiyey ee daalarkiina waa $2,679. Inta ayaan saaka guddiga ku wareejinaynaa heer qaran ee taakulaynta abaaraha. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodije Idris Maxamed Cumar. Waxaa halkan aan ku wareejinaynaa lacagtii hore loo faray in ay bixiyaan ardayda dugsiyada gobolka bariga Maroodije, oo had ardaygiiba inuu ku taakulayo dadkeena dhibaataysan ee abaaruhu aafeeyeen, oo ah arday walba inuu bixiyo $3. Runtii lacagta sidaa uu sheegay xisaabiya waxbarashada gobolka barigu, hore lacagta bar baa loo wareejiyey, imika halkan hortiina waxa yaalla lacagta kaashka ee ah $4,500,000 iyo $400,000 oo shilin Soomaaliland ah iyo $600. Waxaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay oo deeqdan lacagta ka gudoomay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha, waxaanu soo bandhigay islamarkaasina sheegay inay tani tahay deeq ku tayeesho mudan, islamarkaasina ardaydu iska soo ururiyeen nusu saacoodii si ay u caawiyaan walaalahooda baahan ee abaaruhu saameeyeen. Waad ka gudoonay, anagana waxaa nagu waajib ah oo aanu ballan qaadaynaa inaan dadkii baahnaa gaarsiino. Dabaa nagu aaminteen halkii ugu talagashay inaanu gaarsiino ayaanu idin ballan qaadaynaa, noogu soo duceeya xilka Ilaahay nagu asturo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, jazaakum allah khayr. Sheekh Ciise oo halkaasi ka hadlay ayaa halka uga duceeyey ardayda, maamulka iyo macalimiinta dugsiyadan kala duwan ee deeqdan lacagta ku deeqay dadka abaaraysan. Ilaahay idin barakeeyo, maalka allah idin barakeeyo, ubadka allah idin barakeeyo, xaaska allah idin barakeeyo, halka ubadka ay reer soo bixiyeen allah ha barakeeyo, aqoonta iyo cilmiga raadinayaan alla subxaana taala ha siiyo. Waxay doonayaan culimo noqdaan, waxay doonayaan dhakhaatiir noqdaan, waxay doonayaan inay baylado noqdaan, waxay doonayaan inay injineer noqdaan, waxay doonayaan inay saraakiil noqdaan, waxay doonayaan inay beeraha wax ka bartaan, waxay doonayaan IT teknolojiyada. Ilaahay wax qof soo wuxuu raadinayo muraadkiisa alla ha siiyo, muraadkiisa alla ha siiyo, alla dhamaystiro roob iyo naxariis, alla soo ilaa naxariis, ilaa roobka alla inoo furo, culayska alla inaga dulqaado. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.